dumar walba anaga waxaan ka bilownaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarka waxaa naarta u badiyay buu oo u badiyay buu yidhi si kasta oo wanaag aad ugu samaysid maalinkaa khaladka gashid bay wanaagii dhan hilmaamaysaa markaasi waxay soo xasuusanaysaa mistaygii yarta aa ka gashid bacladaa weliya wax fiican ba kuguma arag ilaa maalinkaa ku bartay ilaa hadda balaayo iyo dhibaata intaa nagula kortaagan soo ma exactly